ما دوبيسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad baan idin salaameynaa niyaro maalmo dhow ciyaaraha Hargeysa ka socday tabinayay ayaa waxa laga hayaa xaalad kale runtii caawa waxaan halkii kula wadaagaynaa oo aan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Ali Suufi ka codsaday inuu balena la wadaago qiso caawa nagu dhex qabsatay wiish dhexdii magaalada Ankara oo sheekhu joogo ayaa anaga iyo asxaab kale wada soconaa oo sheekhuna na weheliyo ayaa guri aanu soconay wiishkii nagu xidhmay markaanu galay muddo saacad iyo waliba in ka badan ayaan wiishka ku jirnay Sheekh Cabdirashiid ayaan ka codsanayaa bal inuu inooga warramo wixii halkaas ka dhacay iyo waxa laga bartay. الحمد لله وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد walaalkay wuxuu iga codsaday dhacday yar oo caawa nagu dhacday oo iska khayr ahayd in aan halkan cibro iyo waana ka qaadano laana muuminka wax kasto soo mara cibro iyo waana buu ka qaadanaya alxayaa kullaha cibro iyo waana inay ku noqoto marka anagoo booqasho ku jira oo guri soo booqanayna guriyahan magaalada Ankara kamid ah oo cusub cimaarada cusub oo la dhisayo koox waxaanu dhannayn marka 8 baan u malaynayaa 8 baan ahayn marka bahalkan wiishka ama asanseerka leeyahay ayaanu isugu nimid in yar baan markii hore ku galay laakiin wadaadnaga mid ay yiri yadullahi ma'a al-jamaa'a dhanba war soo gala leys qabsayo adigu ra'yigiisa ba qaalib noqdo dadkii oo dhan meeshii baa la isugu yimid bahalkii ilaahay qadar Allahu ma shaa facal albaabkiisii baan ugu xirmay dhinacna waa u dhaqaaqi waayay markii hore waxaan kaftan moodnaba markay arintii rubuc saac iyo sii dhaafayso bay alla ilaahay nin walbaba ay runtii u timid oo la dareemay in meeshii khatar ay ka jirto dabadeed waa la isweydiiyay maxaa la yeelaa waxaan niri waa meeshii ilaahay subxaanahu wa tacaala la magangali lahaa oo la baryi lahaa horta waxaan niri bal aan xusuusanna xadiidkii saddexdii nin ee qaarku uu ku daboolmay dhagax intuu ka soo dhacay iyagoo wad ku jira dhagaxii daboolay in walbaba inuu bal camalkiisa camal uu isleeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala liajli illaahi baad u samaysay camalka isaga wariyaa wax xusuusan karo wadaadkan sheekhan oo nala fadhiyo reer Urduna ayaa wuxuu yiri waxaan ka yaabayaa anigu haddaan wax sheego inuu nala sii dagaba marka aanu waa iska muslim ala kulli hal waxaan niri aan ilaahay barino ilaahay baan subxaanahu wa tacaala yani xawlkiisa awoodiisa طبعا dadkii walaalaheena mashaayixda ahaa Sheekh Maxamed Idriis iyo ragii meesha nagu sugayay waa dadaaleen tashaalaad bay sameeyeen waxa la hadlay qolooyinkii wiishkan ku shaqalaha iyo qoladii dawladda inta waa la hadlay arintii way yar dheeraatay waxaan u malaynayaa saacad iyo ka badan ayaanu meesha ku jirnay maxaa marka su'aashu waxay tahay wax ma ka faa'iideysanaa waxbaan ka faa'iideysanayo hadii wax yar kadib markii arinta aan ku jirnay arintiina aan aragnay inay run ay tahay oo kaftankii ka baxday nin walba dhikrigii uu carabka ku qabtay anigu ugu yaraan 2 juz ilaa 3 juz ku dhow baan iska akhristayba quraanka ah haddana waxaan xusuusanay in ilaahay uu nafaray mararka khatartu ay dhacdo in salaada xageeda loo cararo waata ilaahayna leeyahay yaa ayyuhalladheena aamanu istaciinu bis-sabri was-salah nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam kana idha hazabahu amrun afza'a ila as-salah meeshii 8 baan nahay oo meel lagu sujuudi karayo maba ahee marka salaad baan tukaday anigu 2 rakac tukaday ilaahayna waan barinay waxaan runtii run ahaan sheegaynaa salaadaas markii aanu dhameynay baa ilaahay farajkii bilaabay oo aanu codkii iyo shanqadii iyo sheekadiiba maqalay dadkii naga dul sareeyay shaqaynayay wariya dhamaantii alxamdulillah ilaahay waa naga badbaadiyay albaabkiina waa lanoo furay waana ka soo baxnay walillaahi alxamdu wal minna waa cibrada laga qaadanayo waadanada waxay tahay insaanku marka uu
ضرر كله دباته وكله وربي سبحانه وتعالى مكان قاله وإلهي حسوسته إلهي مركان جل جلاله وقرقاريا مشركين قال هذا هيد بابا مركي أي بدأ أي كجرانو موجك كوكعو أي نفتو هلكا أتماده بي ربي قد بري يجرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فكيف بمسلم مركه رب لا إله إلا الله محمد رسول الله لها نعم إلهي سبحانه وتعالى قرقار كيسوا ودوي هاي سبحانه جل جلاله هذا أرنتاس إسكير بأهيد آية بدنا القرآن كأن أخرنيني ونصوم رأيه كمتاي وما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله عجيب أنا روعي أنا أخرني جزكي أنا مالي وردي يمري لبا آية لبا أرنتها خصيصة عن صومرتي ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير هل كاسو حلولي عانانت إسكدافي وذاتكي أنا يشنه وهذا واحد سبب نكا مسكين كي لسكه يجتير لها وحاني مقدر به هري وحايين هلا قهروا أيضا كلنا ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه والله بكل شيء عليم ولكن شيء بسيط يهد الحمد لله نقول آد وقبوبة ما أننا نكون رفاض نفتنا لكم معشوم كنت واشدني مروحد وأنوشدني إنسان كأي خلخل يوم أركتي والوركيس إسكبدن يهي ونفجعيل إسكجرتاما هنا وحوينا خطرنا مسيء هين لله الحمد كان يقرأ من يجيب المضطر شيخ يوسف نحو آخرنا من يجيب المضطر نوم الباب نحو آخرنا يدي مركا خير بي هذا الحمد لله نصوم مري هذا والله ولي التوفيق صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين aad ayuu mahadsan yahay sheekh Cabdirashiid sheekh Al-Suufi muuqaalkan waxa idin soo gudbinayay anigoo Axmed Darwish tan iyo kula dib saaxiibayaal waxa idin kaga tagaya amaana Allah